qaybtan waxaanu ku baran doonaa left outer join iyo right outer join. Meesku workbenchigaaga ayaa marka hore soo kicinaysaa, ama hadba barnaamijka aad mar walba nagala socotid. Aynu kusoo noqono tusaalaheeni hore ahaa inner joinka, aynu u fahanno waxa ay ku kala duwan yihiin labadan. Select all from table kala dhaho student, waxaan leenahay join table kala dhaho classes, ku xidh on student table kala dhaho id-giisa, class id-ga column kala dhaho ama fiilka kala dhaho ay la mid tahay classes table kala dhaho columnkiisa la dhaho id. Taasi wuxuu ahaa inner joinkeeni, wuxuu soo saarayay dhammaan ardayda class leh iyo classeska arday ka diwaan gashan yihiin keliya. Maanta waxaanu eegaynaa oo ku horeynaynaa lefty outer join. Lefty outer join waxa weeye ii soo saar dhammaan tableka leftiga xiga xogtiisa, waxaana igu dartaa tableka midigta xiga xogta uu kala mid yahay ka leftiga ah. Wuxuu mudnaanta siinayaa tableka mar walba bidixda xiga xogtiisa oo dhan. Tableka midigta xigana wuxuu ka soo qaadanayaa dhammaan wax alaala wixii relatorka la ah ka leftiga. Haddaan si kale idin ku dhigo oo tusaalaheena ah dhammaan ardayda class leh iyo dhammaan ardayda aan class lahayn iyo dhammaan classeska arday ka diwaan gashan tahay, wuxuu ka tegayaa wax alaala wixii class ah ee aan arday lahayn, laakiin wuxuu soo saarayaa wax alaala wixii student ee class leh iyo wax alaala wixii student aan class lahayn. Okay, kaas waa inner joinkeeni. Waxaan tijaabinaynaa lefty outer join. Waxaan leenahay lefty sometimes outerka waa ka tegi kartaa, waxay ku kala duwan yihiin SQL versionska. So waxaan leenahay go. Waa kan ardaydii dhammaan sagaalkoodiiba uu soo saaray, arday uu ka tegay ma jirto, laakiin classeskii wuxuu soo saaray classkii arday ka diwaan gashantahay. Wuxuu ka tegayaa classeska aan wax arday ka diwaan gashnayn. Sidaasi la mid ah waxaa u isticmaali karta columnska qaarkood: first name, dhalashada, hakad, cname. Soo adey wuxuu soo saarayaa dhammaan ardayda magacyadoodii ee xilligay dhasheen iyo weliba classkooda. Soo where statementina waan raacin karnaa si ay inooga reebto dhammaan ardayda classkooda uu nal yahay. Waxaan dhigi karnaa where class classes table kala dhaho id-gu is, waan raacinaa not null. Haddii waxaad aragtaa classes badan oo null ah, waxaan dhigi karnaa where class id is not null. Soo kan oo kale wuxuu soo ekaanayaa inner joinkeeni. Waxaan kaloo isticmaali karnaa waxa la dhaho aliases, ama inaynu magac u taagno dhalashadaas oo kale. Waxaan usoo gabin kartaa as, dhihi karnaa dob, ama oo u taagan date of birth. Soo waxaan leenahay go. Dhalashadeena waxay u taagan tahay date of birth. Kan shaqadu kuu qabanaya marka waxa weeye waa lefty outer join. Haddaynu outerka ku darno, xataa shaqadeeni sidii saxda ahayd bay nagu dhacaysaa. Okay, hadda waxaa taqaanaa waxa ay ku kala duwan yihiin lefty outer join iyo inner join. Haddaba waxaan eegaynaa waxa ay ku kala duwan yihiin right outer join iyo lefty outer join, iyo weliba shaqada saxda ahay ee qabato right outer join. Waayahay, right outer join waxay lidi ku tahay lefty outer joinka. Meeshii tableka leftiga markii hore mudnaanta la siinayay ee bidixda xigay, maanta waxaa mudnaanta la siinayaa tableka xiga midigta. Tusaalahaan, classeskan waxaa ku jira class la dhaho form 5, aan mar walba xogteena ka soo muuqan, sababta isagu ardayna kama diiwaan gashna waa sababta uu mar walba inagu soo bixi waayo. Maanta marka mudnaanta waxaanu siinaynaa tableka rightka. Right ayaanu halkan ka raacinaynaa, intaas ayaanu u diraynaa. Weliba kuwa class id-goodu uu nal yahay waynu ku tegaynaa si aynu marka hore xogta u wada aragno. Soo waxaan leenahay go. Soo ujeedaan, classeskii oo dhan ayuu soo saaray, class uu ka tegey ma jirto. Form 1 ilaa form 5 wuu soo saaray. Ifin aad u jeedaan in form 5 wax arday uusan ku beegnayn. Soo dhammaan classeska waynu haysanaa, iyo wax alaala wixii arday ah ee class lahaa. Wuxuu ka soo tegayaa wax alaala wixii arday ah ee aan wax class ah ka diiwaan gashnayn. Shaqada right outer join-na waa intaa. Sometimes waxaa ka tegi kartaa outer join-ka, waa ka tegi kartaa. Sidoo kale waxaan isticmaali karnaa selecting all from, waxaanu isticmaali karnaa si aynu ogaano
حقتين سو واحد اوردر باي با استعمال كرتا على نهاي سي نيم وا كلاس نيم هو اسندين او حسكو حشين سيده كلاسدو كل هريان sidoo kale waxaan order garan karnaa by descending oo aad hor u soo aragteen ama rubin inaan xasuusinayo oo ah top to bottom marka class-kii ugu horeeyay ID-giisa 7 ka ay soo qaatay oo from 5 ah iyo class-kii kale ee magacyadeedu qaabkaasina waa qaabka ay u shaqeyso MySQL join waxa la leeyahay wixii SQL isticmaalo database waa isku qaab waxaan rajaynayaa inaad mar walba ku celcelisid si aad u fahantid qaabka uu shaqeynayaan join ku kuna kalaysatid baahidaada web development ama database development.